رمضان كريم وحن ما تيشوكي يري بهذه الصحافة ده إن كان كهدلو الرمو شلي كهد لي قدومي أحس بيجا معارض كاي وداني وداني عبد الرحمن محمد عبد الله عبد الرحمن عرو هذا اللي داس أو دارنا تود وقدومي هو ككيني حرقة حلبان دكول قدومي عرو وحيري حلبان دكول شرعي درو كحرين هاي وانا الدستور تشبين xaligii suuxdiyada horta waa dastuur jeebin waxaan leeyahay xildhibaan dhakool sharci darro kuma xidna sifo sharciga waafaqsan ayuuna ku xiran yahay wuxuuna si cad ugu xad gudbay jiritaanka iyo gooni sudaaga iyo sharciyada iyo dastuurka uu xildhibaanka ku yahay ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland dhakool wuxuu sheegay in 18 May ay tahay maalin madow wuxuu sheegay inay tahay maalin aan gobonimo lahayn maalin qaranna aan ahayn wuxuu sheegay inay tahay maalin aan Soomaaliland taariikh u lahayn wuxuu sheegay inay tahay maalintii la qaxiyay beelaha darafyada 18 May maalin gobonimo ma aha Soomaaliland uma aha maalin taariikh leh maalin qaranna ma aha uma aha maalin qaran shirkii burco ee lagu aasaasay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland 18 May 1990kii ay u dhamaayeen guud ahaan reer Soomaaliland ayna kow ka ahaayeen garaad cabdiqani garaad cali sheekh muuse goodaad allahu naxariiste iyo raggii kale ee tirada badnaa xildhibaan dhakool uu ka been abuuray midnimadii maalinta lagu go'aamiyey ee lagu gaaray gooniistaaga dalka jamhuuriyadda Soomaaliland dhakool wuxuu been cad ka sheegay inaan Soomaaliland xusin halgankii daraawiishta xaasha dastuurka Soomaaliland wuxuu mudnaan weyn siiyey oo ku xardhan xuskii halgankii daraawiishta taasina waa been cad oo bulshada ku kala qaybinayo haddaba sida ku cad warqadda ka soo baxday xafiiska xeeraaliyaha guud ee sumadeedu tahay ha i ga cha sala 1919 kunas taariikhaysan 19 bisha shanaad ee 2019 ee qodobada eedeynta xildhibaan dhakool qodobka 408 xeerka ciqaabta guud oo ka hadlaya khiyaamo qaran oo lagu wiiqayo gobonimada iyo jiritaanka Soomaaliland maadaama uu si toosa ugu bandhigay warbaahinta inuu ka soo horjeesto maalinta madaxbannaanida jamhuuriyadda Soomaaliland 18 May qodobka 213 xeerka ciqaabta guud oo dhigaya iski horkeenis bulshada Soomaaliland sababtoo ah waxa uu shir saxaafadeedkiisa ku sheegay in maalintaasi tahay maalintii la qixiyay beelaha darafyada Soomaaliland una tahay maalin madow halka beelaha SNM ka dhigayaan maalin qaran soona saaran carruurtooda iyo dumarkooda qodobka 215 xeerka ciqaabta guud oo ah fidin warar been abuura oo lagu kicinayo bulshada Soomaaliland oo keenaysa nabadgelyo darro sababtoo ah waxa uu hadalladiisa ula jeeday inuu ku waxyeeleeyo midnimada iyo wadajirka shacabiga Soomaaliland si ay u abuuranto jawi colaadeed iyo nabadgelyo darro loona waayo nidaamka iyo kala dambaynta sharciga warkaas uu ku baahiyay warbaahinta kaasoo laga dhageystay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba dembiyadaas waa kuwa ka dhana qarannimada Soomaaliland isla markaana qabashadiisu ay waajib tahay isla markiiba sida uu dhigayo qodobka 53 ee xeerka habka ciqaabta sidaa awgeed waxaan shacabiga Soomaaliland u sheegayaa gifka cad ee qaranka laga galay ee gudoomiye Cabdiraxmaan Cirro uu dooda ka keenay sharci darradana ku tilmaamay sumcanaheedu maaha inuu ku raacsan yahay oo uu la qabo 18 May ay tahay maalin madow haddaba ninkale ha la sii daayo iyo kika doodaya ee gudoomiye xisbiga mucaaradka ay wadani uu ka uga ka yahay 18 May ma maalin cad baa mise waa maalin madow hadalkii golaha wakiilada marnaba layskuma diidanayn in xildhibaan dhakool uu gif qarankan ka galay balse waxay hadalladoodu daahranaayeen habkii loo maray qabashadiisa arrintaa